wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee somalilan cabdilaahi abuukor cismaan ayaa maanta waxa uu hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida somalilan iyagoo guddidaasi wax ka weydiiyey howlaha shaqo ee ay wasaaraddiisu qabatay kulankaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee somalilan cabdilaahi abuukor cismaan isagoo ka warbixiyey kulanka uu la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida iyo waxa ay ka wada hadleen ayaa waxa uu yidhi somalilan aanu warbixin siino marka u baahdaan runtii waxaan maanta jecelahay inaan waxoogaa warbixinta ka siiyo 2019 wixii noo qabsoomay iyo qorshaha 2020 insha allah oo kutalagalkaygu siduu yahay sidaynu wada ognahay waxaa jira mashruuc weyn ay dowladda somalilan 100% ay gacanta ku hayso mashruucaasi waa mashruuca wadada ceergaabo burco dhererkiisu waa 274 kilomitir waxaynu ku guuleysanay guud ahaan xukuumaddeenna iyo xukuumadda horeba xukuumadda joogta xukuumadda horeba in la dhiso 95 kilomitir oo wada ah ayaynu inoo suurtagalay sanadkii dhowaa waxaanu dhisnay 40 ilaa 42 waxa weye laakiin 40 kilomitir ayaanu dhisnay sanadkii ka horeeyeyna waxaanu dhisnay 60 kilomitir sanadkii dhowaa sidaad ogtihiin waxaa jiray roobab iyo nimcooyin dhismaha wadadana caqabad waxaa ku ah roobabka oo waxa weyn daamur kuma shidmo shaqaaluhu de hawl badan qaban kari maayaan waxa la isku shiday waa daamur iyo jay waa la kala ilaalinaya biyaha marka runtii ku talagalkayga wuxuu ahaa inaanu 60 kilomitir la dhiso laakiin duruuftaasi waxay dib bay noo yar dhigtay waana nimco alla nimco kastana nusqaban bay leedahay waxa kaloo sanadka 2019 inoo suurtagalay mashruucan dowladda Jarmalka midooda Yurub iyo dowladda Soomaaliland ba iska kaashadeen Hargeysa Kalabey Road waxaa la dhisay 40 kilomitir runtii waxyaabaha kale inoo bilaabmay sanadkii 2018 waxaa ka mid ah mashruuca aadka u weyn ee aadka u ballaaran waa mashruuca Berber Corridor oo dowladda Imaaraadka iyo inaga maalgelinayso insha allah waxa kale oo iyada lafteeda daraasadeed la dhammaystiray Hargeysa Bypass amba wadada Hargeysa Bypasska ah ee dulmaraysa taas oo islan insha allah mustaqbalka waxba ka dhami doonta iyadana waxaan rajaynaynaa sanadka 2020 in la dhammaystiri ka doono kolley waxa kale oo iyada lafteedu wasaaraddu hay-adda sidaad ogtihiin wasaaraddu waa 2 waaxood waxaa jira qaybta gaadiidka waxaa inoo suurtagalay inaynu hagaajino oon wax ka qabanno 3 xaaladood oo warbixinta korsiyada ku siiyey waad ogtihiin shilalku dhibaato badan bay nagu hayaan waana masiibo waana isleeyahay Soomaaliland oo masiibooyinka ugu badan sanad kasta waxaan ku weynaa dad fara badan waxaa ku dhaawacma kumanaan qof waxaynu ku weynaa malaayiin dollar oo hantiya oo gaadiid leh oo dhismayaal leh markaa sanadkii dhoweyd waxaanu aada loo xoojiyey nidaamka qaadashada darawalinta liisanka darawalnimada Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa.